حفظ قرآنك ولا شيء ذهقك سن سأظهر مرك وقارتو قبهقك سن way heegu dhaxday dharkii ii dalabtay muddo dalabkii qaatay kadibna uu yimid dharkaas meel gaar u maareeyay dadka uniformkooda uu ka yaalay ama maareeyta ee markii dharka waa la soo dhaqaa moqt markii aad shaqaysid dharka waa la soo dhaqaa markii la soo dhaqaan dharkayga meel gaar ah la idig jiray maxay yeelay dadka way isku dharmanihiinba dadku shaatiyaal yar yar iyo waxay ku shaqeeyaan aniga laakiin xijaab kore iyo waxaan ku shaqeynay maareeyta ay cambuur dheer oo يعني شاتي واي لكن سحقه هو سئد بوديري هاي بس تاسو تاسي هيت تاس شقدا سو حنك لو كلو كل محويان حق السلادة وحنك إيري وحن رباح شقدا نأد بفرصة ديريد إنها تشيد قوب بعد معركتا وحن سوى ذا حلي أسود وكتت سو أنا مركو وحن دي جيرو حيتا أم مركو وقوه رساء يمد بو حيابي أنكو ده والله وحيابي أنكب بالله بيكم يدير وحن رباح أنا حلي هذا سلادة ميلان كسود وكتو وحي سيدي يوكالو حي قوتي الولي ما عرق بيتي رقح إيوي ديني ميلان كسود وكتو داد بدانو مسلمين عيسو مري أنا إنتي عن إريم بان وعدي إيانا واي هاي بي قوتي ري نوشي كلي مركي أتيجي زيدو حاطر هذا وانسو توكنيا وانقلنا سيدي بعد عضي محاقلو لي وقب صدي saadin sheegane haga salaanta ragane wa markuu u horeysa aan badhaaba markii ma aragtaa lagu soo wareejinay meesha xayiraada aan ugu raga ma salaama mana salaami kari marka goobtaas su'aalo fara badan ay weydiin jireen su'aalo ay weydiin jireen waxa kamida xataa isbarbardhig inay sameeyaan ay dhahan soo lama dhigi karo cadaalad darro inay tahay in raguna ma aragtaa iska dadka salaamaan macnihi salaam ma hanay yani isan xijaab xiranin waxa soo dhan lagu xujeeyin idinkani in ma aragtaa lidin ku xujeeyay inaa maryahan waaweyn xiratiin meel walbana aad la martaan wadankaagii ma joogtid maxaa ku cadibayo hadda maxaa ka cabsanaysa wallahi su'aalihii weydiin jiray ka mid tahay anigana ma aragtaa cilmiga yarkaa ee aan qaano ee diinta aan ka fahansan walow aan wax badan garanin laakiin haddana inta yarta cilmi dhagoolka haysto aan ma aragtaa kaga jawaabi jiray waxaan isku dayi jiray sida ugu quruxda badan mowqifkaas inaan kaga gudbo waxyaabihii iga saaciday inaan mowqifyadaas ka gudbana waxaa lambar wanka ahaa eega laftirkood waxay leeyihiin dad ma aragtaa diinta dabaqo iyo dad aan diinta dabaqin waxaan dhihi jiray idinkasoo dad noocaasi ma lihdiin ha anagana saasaan nahay dadna diintay dabaqaan dadna diinta ma aragtaa ma dhaqan gidiyaan arintaas arrimihii aad ii saaciday ka mid tahay in maaragta iyagu ay leeyihiin dad noocaasa annagana waxaan iri annaga laftirkeena saasa u kala duwannahay dad noocaasa jiro iyo dad maaragta aan diinta shaqo ku lahayn aaminsan oo diinta yacni haysto laakiin haddana aan diinta dhaqan gelinin marka aniga qisooyinka aan la kulmin qisooyinkaasa ka mid ahaa sidoo kale waxaa ka mid a qisooyinka aan la kulmay intaa meeshaan joogay xanaanada kalintood cunug yara haystaa marka xanaanada geeyay waxaa laygu dhihi jiray maalinta ugu horeysa xanaanada geeyay xijaaban ku geeyay gabadheedo yarta afarsanay jirtaa xijaabka markaa ku geeyay waxaa laydhahay gabadha waxay igu tiri xanaanada ka shaqayso xijaabkan gabadhaada yacnihi haddii adiga aad rabtid inaan kuugu xirno waan kuugu xireynaa haddii laakiinse yacnihi uusan ahayn wax oo iska caadiya uu yahay sida maryaha kale kale lamid yahayne waa noo sheegaysaayo dee sidaasoo kale ula dhaqmeyna anugu waxaan ku yiri gabadheeda maadaama aniga xijaabka aan xiranahay iyadana ma aragtaa sidaas ay rabtaayo aniga markaa marada xirto iyadana way iga maseertaa marka waxaan dhahay saas sida al ajligeed waxaan ira anugu marada kumana qasbayo oo hadda way yar tahay xilli ma aragtaa marada xirata ma gaarin waa u sharxay waxaan dhahay xilligaasi anaga ma aragtaa marada waajib nagu tahay xijaabka inaan xirano hadda laakiin haddii ay sida anigaba markaan baxeen ayada iga dalbato waan run ayada igu tirahdo i weydiisaa taasna waxaa iga saacida waxay tahay iyadoo yaran ku bilaabay marka waxaan dhahay haddii idin weydiisana dee u xira sidaasa anigaba ula dhaqma haddii ay laakiin idin weydiininne waxa weeyaan wax hadda gabadhaa yarta ah waajib ku ah ma ahan marka waxyaabahaasoo dhan maxaa keeni karo waxay tahay waxaa keeni karo ama waxyaabahaasoo kale in lagugu ixtiraamo waxaa keeni karo waxay tahay naftaadaad adiga marka hore ixtiraamtay haddii aad naftaada adiga ixtiraamtid diintaadana ma aragta mowqifka aad ka taagan tahay dadka aad kula noolaatid xaqiiqo waxaay adigane mowqifkaasoo kale lagugula noolaanayaa sidaas ma aragta aana naftaada u ixtiraamtaana lagu ixtiraamayaa caqabada fara badane lama kulmi doontid insha allahne dadka adiga kaa horeeya ee shaqooyinkan soo dalban doonane waxaad u noqon doontaa waxay tahay dariiq u furmay maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dad fara badan aniga hadda dad fara badan iga horeeyay shaqooyinkaas iga horeeyay haddii ay dadkaas aniga dariiqii aan maray ay mari lahaayeen oo markii ugu horeysay shaqada iimaaday ay waxaa sameyn lahaayeen maanta ma dhicileen aniga gabadhaas inay ugu dhahdo dad fara badan aana soo maray laakiin maynan arag dad ma aragta arrimahaas nagu xiro marka waxaa aaminsanaa aniga hadda haddii ay aniga kadaashiya ee dad kale u tagaan inay dhihi doonto waana soo marta hadda ka hor qof noocaasaana soo martay marka
موقف كأني جم عرفت أقول رق من الرجينا إني كل رق من دونا تاسنا وح الرجينا وحيتين إني نقطة السنة أني جوا عليه يجي مسلمين تاي يقدم بي عن أفرج مركع ولا ليالو الدنيا ده واحد القصب لهم يجرو إرسا قدرنا مر والبوا متك صادونا نيس إسكون ضينا سجنات إسكون ضينا عذن حشونين وأحم حق حشوني صادق وحي رب السماء هذه حمبار سنتين هذه جم عرفت الدين إلهي حق السماء السركس والدجي أو حقتها أستان وحال لحشوت دي وحال كحشوت ماشي ما بيعلان بق وانا سجناتا وانا انا وحا امنسنتا اقفانتا مالكستي قبل بقى تكتدني وانا تحسوسناتا او اقاتا انو الهي جوغ ام صوماليا نقطو ام قرباها نقطو مريها اسكقب وحكا لسكدا يعني حتى مربضا وحان لكلمي ضد مسلمين انك لكلمي ولي حتى انا ادهان مرضا وين يعني حق هو سمرضا لقى حرت عمبورك ايه dulkaaniti eeyba marmaro eeyba haddu doon ku kaadiyo waxa soo dhan bay leedahay qiyaam ba ka gaaray waxaan iska yaray oo yaani marada iska gaabiyo mas wax wallahi been idiin sheegay dad muslimiin kala kulmaane arintaas annu waxaan ku dhahay waa ogilahay waan ogaa waxa soo dhan nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam asoo og soo nagu ma waajibinin yaani ilaahay soo intu ma aragtay no soo faray soo namu dhihin maradaas ay dadku waajibiyay xirta haddana waxa kala jirto waxay tahay nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay gab waa la weydiiyey su'aasha soo kala weydiiyey xaal dhahay marada hadii ay qoyaankaas naga garto nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri meesha ka dambeysay aad soo martaan aad daahirinayso ee gabdhow dharkiina xag hoose u dhun taariciya waa xijaabka sharciga ay moogtahay marka waxyaabaha soo dhan waa inaad qasab ogaataa hadii aad rabtid inaad sugnaatid hadii aad rabtid inaad xijaabka sharciga ah wadankan aad ku xiratid waana inaadan ma aragta dadka waxyaabaha ay ku dhahan waa kasta dad muslimiin aan isas kala kulmi laakiin aniga danka ma yeelan marka hore badi anigu dad uma xirni marada aan xiranahay aniga ilaahay ay igu waajibiyay say salaad waajib igu tahay waasna waajib igu yahay waa rajaynayaa in ma aragta qisadiidaas waxay idinka bedesho ama insha Allah ila idinkiis la arko dad maxay heetoole maryahooda ku dhagan xijaabkooda haysto ee cidna aan kala xishoonin haddii ayaga qaawanaashaa la xishoon waayeen waxa anaga xijaabkeena kaga xishoona ama salaadaheen inaan tukana kaga xishoono meesha ma taalo insha Allah khiyaari asxaabey idinkoo maadsan kuna maadsan daawashadiina sida quruxda badan la ila socotaan waxaan idinkaga tagayaa waxay tahay inta aan fiidiyoogan fiidiyo lamid ku kulmeyno salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh.